dabkaas oo aan la baxtiyay koodi habeenimo ganacsada magaalada Togo Jaale in ay iyaguna aan niyada adkaystaan qalbiga wanaajiyaan ilaahay caawid celis fiican siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa xalay dhacday masiibo qaran dab ayaa ka kacay 8 habeenimo magaalada ganacsiyeedka Togo Jaale kaasoo sababay khasaare la hadlay marka hore waxaan murugada la qaybsanaynaa dhammaan ganacsatada maalkoodu ku leeday dabka xalay ka dhacay ka kacay degmada ganacsiyeedka magaalada Togo Jaale waxaan leenahay ilaahay caawid celis ha siiyo ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo waxa marka labaad dabkaas oo aan la baxtiyay koodi habeenimo aanu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii noo soo gurmaday oo ay ugu horeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii fiicnaad ay u soo gurmadeen ay noogu soo gaareen bulshooyinka ku hadasha afka Soomaaliyeed u gudbinaya oo hawada u marinaya khasaaraha lixaad kale oo dhacay ee ka dhacay degmada Togo Jaale oo lagu qiyaasiyo 150 maalkii magaalada magaalada ganacsiyeedka magaalada Togo Jaale oo ku baabay oo ku burburay in sidii dhaqanka iyo caadada ay noo ahayd ay garab galaan ay garab gali doonaan ay taakulo iyo iscaawin iyo in ay la qaybsadaan murugada walaalahooga ay dhibtaasi soo gaadhay insha Allah waxaanu ka rajayn doonaa in si wanaagsan sidii barihii horeba looga qayb qaatay suuqyada hore gubtay loo caawiyo in loo caawin doono waxaanu leenahay dhammaan bulshooyinka ganacsatada ganacsatada magaalada Togo Jaale in ay iyaguna niyada adkaystaan qalbiga wanaajiyaan ilaahay caawid celis fiican siiyo dhammaan dadweynaha kale ee barbarkayga taagan iyo intii kale ka qayb qaadatay waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin waa masiibo qaran oo dhacday oo dhammaan sababaysa in maalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoos u dhaco taasina insha Allah hadii ilaahay daa waxaynu kasoo kaban doonaa niyad wanaag iyo innaga oo hadba wixii yimaada maxamed naqna aad iyo aad baad mahadsan tihiin.